aan bay ahayd markii uu kor u kac ku yimiday qiimaha furunka, isla markaana ay shirkadaha furunka ee magaalada Boromag ay ka dhigeen xabadda furunka 3,000 oo shilinka Somaliland. Waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, isla markaana ka cawday kor u kaca ku yimiday qiimaha furunka, waxayna baaqyo kala duwan u direen maamulka gobolka, kan degmada Borama, iyo welibana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan sixir bararka furunka lagu sameeyey aad iyo aad buu noo cusleeyey. Dadku waxa weeyaan danyar ay u badan yihiin, wax dan haysta uu ku yar yahay. Waxa weeyaan dadkii danyaraha ahaa ee xabadda furunka ee moofada siisanaya 1,000 shilin 1,500 baa laga dhigay, kii kalena 3,000 baa laga dhigay. Iyo abooda iyo waxa jirta hooyo 7 ciyaal haysata, waxa jirta hooyo 7 ciyaal haysata oo aanan heli karin furunkaas 1,500 laga dhigay. Awal hadduu kun yahayna iibsan karaysa suuq joogna ahayd oo cadceedda u maraysay, oo haddii ay 20,000 hesho isku yar dhadhajisanaysay, laakiin maanta waxba uma gaadhayaan. Waxaan leehay hadday culimo tahay iyo hadday awqaal tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday dadnimada inagu jirta tahayba, in furunkaas sidaa laga daayo oo Ilaahay ka baqaan dadka shirkadaha warshadaha lihi, ayaan soo jeedinayaa anigu. Waxaan leenahay furinka waanu iibsanaa, kolkaan halka ka tagnaan iibsanaa, ma gaari karno, way nagu qaaliyeeyeen kolkol. Waxaa jirta maaragtay han loxooxduba hanaan haysanoo maaragtay hadee furinka han ka oon xabada xoolo shalay oo kale hadda han soo qaadano. Magacayga Khadra Axmed Roblaca, gobolka Awdal degan. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa dowladda, xukuumadda, iyo maxay ahayd maayirka magaalada masaakiintii sixir barar, iyadoo markii hore naga cabanayay maxay ahayd shidaalkii, maxay ahayd raashinkii hawada ka baxay, ayaa imikana masaakiintii danyartii roodhidii qaali laga dhigay 3,000 shilin ba xabadii roodhidii laga dhigay. Marka waxaan u sheegayaa wixii ay qusayso inaan si degdega tallaabo sharciga laga qaado sixir bararka gobolka Awdal ka taagan ku degmo iyo ku federaalba. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, yaa dukaanadii raaya naqnaqnaaya soo koraya, bajaajadii raaya naqnaqnaaya soo koraya, sixir bajaajadii ma shaqaynaya, shidaalkii hawada lagaga saaray, roodhidii hawada lagaga saaray, sixir bararka gobolka Awdal cagaftiina sixir barar baad noogu darteen wadooyinkii aad maxay ahayday wadooyinkii dadka masaakiinta dhulkoogii laga maray, imikana sixir barar baad dadka ugu darteen si degdega masaakiinta ugu soo jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa walaal, maanta furunkan halkan nagu maray 3,000 shilin diyaar umani, anaku danyar baan nahay, waxaan ku shaqaysanaa quraac baan sameynaa subaxdii. 3,000 shilin markay halka ay marayso kama jawaabi karno, laxooxdan dubinna ma ka maaranay baan leenahay, heesaha ku maqnaado, shicibkana loo danayaa wanaagsan. Marka danyarada hoos loo eego magaalada Boorama la qaaliyay 3,000 nagaga dhigay, dadku waa iska wada danyar oo dees furunka ma yisan karaan in la naga jabiyo magaalada, dadka dawladda ka ahayd ee dawladda joogta inay naga jabiyaan baan doonaynaa. Dukaanadii magaaladuna furunkii way joojiyeen, markay joojiyeen de waxa loo yibiyaaba miyuu jirtaa kolkaate. Asalaamu calaykum. Waxaan maxayda daqiiqdii kiloogii daqiiqdii iyo xabadii furunkii baa isku qiimo ah, marka waxaan u baahannahay inaan laga jabiyo oo sideedii hore nuugu soo celiyo ayaan dalka ka dalbanaynaa. Inaha waan salaamayna, inamada iyada sharafta badanna waan salaamayna. Waxaan ka cabanaynaa sixir barar annagoo kaaryoona riixan aynoo risqadayn ayay wax walba nagu sixir barariyeen. Waxaan gaadhnoon goosanaan laana gaajaana laynays waana ka kaan nagu qaaliyoobay shicib baan nahay, dadku isku wadaa tamar maaha, nin walba qaaranan helayn baaba jirta. Maxaan ku dhahayay lacagta la dul dhigay, marka waxa weeyaan inaa maxaan ku dhahayay laga noqdo furunkaasi qiimihiisii hore lagu celiyay. Oy dawladdu wax ka qabataan rabnaa, anagu shicib baan nahay, qiimaha jaban bay annaga wax noogu jiraanoo shilinkayga kolbaalku gaadho aan wax ku iibsanayno, marka waa inay dawladdu wax ka qabato. Walaalayaal, dadku waa masaakiin, waa danyar, waa muruqmaal, wax laga shaqeeya ma jirto. Baahitii ugu weyneyd baa jirta, gobolladu way isdhaaman, annaka gobolkeennana joognaana siba u rafaadsan yahayba. Waxaan odhan lahaa cid kasta ay saamayn ku hays, maxaan idhaahdaaye dee mas-uuliyadeedu ay saaran tahay ganacsatada, wasiirka maxaan idhaahdaaye wasiirka inuu laga hadlo oo la yidhaahdo maxaan idhaahdaaye dee waxaan wax soconaya ma wax la xadidi kara weeyaan. Laakiin dee haddaana cidiba ayna u soo jeedin baa taasi mashaakil ay noqonaysaa. Inay nagu qaaliyayaan ma aha, anagu wadankii suuqa joogay baan nahay,
نسكار مانسكيب سن حبدر كون شر مانسي سر يلعب كشان كو عبي نو سوق وسكفر ديا وحلا كلا سعنا مشرو ودن كان وادك تقولين دكاد لا إنه لا وحصل سار شرين أنا شق شرين مركا وحويان أنا قد هدينا وبيرا أنا هيا وها شيطان لكن هدينا حبكو بينا أنا كون كان وجود ديان soo wada duub oo karo kaca furunka ayaa ku soo beegmay xilli ay gudahaan ba karo kacday miciishada kala duwan ee ay isticmaalaan dadweynuhu waa Shucayb Maxamed kan Shucaabiga ee telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Borama